waxaan ku kala jirnaa wareysiga aan dhaxmarayno dadweynaha dhibaatooyinka ay ku sugan tahay sidan diimiska dhaxmaray ee xaarkan ee xaafada Sidimitirleed ay ka tirsan xaafada Jaamac Awleed hadaba hooyo dareenkeygi iyo dhibaatooyinka ku cabbiray saacadda madax banaani caalamiga ee RTN ta oo wareysiga oo isuu sida waan demanay waxay uga ku faraxshaan goor waliba xaarkeed waxaan oo sadaxay sidii waxa banan dadanay si Allah saan iyo laban garan weyna waxay maamul ka imanayaan ragga halka ku aarayo akhlaaq al alle ee la dajiyay naga sareeyay waxa dhibaatada noo keenay goor waliba dhibaato uu ku jirno waxaan ma faraxay kula jirnaa anagu ubadkayga waan demanay waan demanay ubadkayga waa dhinteen marka inta saan noo xaliyo farmoonkiina waa uu ka kari weyna way maanta hortida arrintan caynkana ma ka hadashay may kama hadal cishaas Cumar Ismaaga tagnay meesha baan tagnay booris yar bi ka kan tagnay wuxuu nagaari wixii halkani dajiyay yaaba la isku haystaaba marka darqada iniga iska digay dawladda nimo oo cidna nimo tixisay xaarka iyo maldiin halkaa buu marayaa naagta iyo ninka hadlana maxkamad baa lala mari buu naga yiri oo askartaa sidaa naga tirmuuday booliska naga yiri weliba inaa wadani jiin dad wadani u degan caasimada nima xaqiiqsanay ku nama xaqiiqsan cidna nama ogu anagu laakiin waa wadaa imaan magaasidana lagu ogay dasoo laga iska dagan maxaa farin abcasho dowladina ugu tabin lahay dowladda oy waxaan ogsoonaa inay dhalin badan ku bakoodeen amba qaarkood caabeen markay iskoolka yimaadeen maxaa farin u tabin lahay wasiirka caafimaadka waaban cabsoonayba halkiina nala diray ee sidaa naga yiraa maxkuud ku sareeya waxaan ku casanayna inuu naga soo gaadhan xaqayda aad iyo aad baa mahadsantahay hooyo taasi waxay ahayd hooyo kamid a hooyooyinka ku sugan xaafadda Jaamac Awleed oo wareysigiisii saadaacadda caalamiga ee madaxa bannaan ee RTN-ta aad baa mahadsantahay waxaan doonaynaa hubna inaan annaga dowladayada iyo caalankayagaan hoos joognay inaan lanoo soo gubado oo waxaa la naga qaado ayaan jecel lahay iyaalkii ku cuntay kani aan nagu dishay diqsi baa nagu dilay makaroo bay ciyaalkii qaaday marka inaad noo soo gurmatiin ood wax naga qabatiin ayaan doonaynaa dowladda iyo caalankayaga ka doonay wax dhalina ku bakoota caruur ma jirtaa imika caruura way ku dumar iyo caruur cusho walba ma tagiyo qaaca la wada kanicayo daqsi iyo wax kasta way nooga dhasheen iyaalku way cabayaan nadaafadarada waadiga arkay wasiirka caafimaadka waxaan codsanaynaa inuu dadkiisa maxay ahay halkaya Jaamac Awleed halka ka noqotay halkaya Sidimitirleed kaarsaynta balbalaaga ka noqotay inuu gacan ka qabtaan doonayna uu naga qabta uska gaa aad iyo aad baa mahadsantahay hooyo diimiska ma annagana haysa maadaama maaragtay tuumbadii waan ka dhex dhaansanaa maxayd ubadku inaga joogsadaan waan ku dhex noolahay had iyo jeer gacantaa baan kula jirnaa si aw noo dhaafo waan faqnaa si aan maaragtay aw noo dhaafo una maaragtay utu noo joogsan bacaha wax kasta oola nadaafadeed maasu ka qabta dhibaatadaas aan ku jirnaa anagu iyo halkii ka yimaadeen hooyo anagu ma garanayaa wax cabashaanba qoraal lama u tabisin wasaaradda arrimaha gudaha anagaanaguna wuxuu ilaahay baana dhigay meelaha maad aragtay biyuhu marayaan wax cayaano xawayaan ka dhex dhalnay ma jira aad